marka meesha waxaa isku imaaday beerihii baajuunta dhan annaka wada dhan tahay waxaan ku himaadeen inay yani arrin aan sheegno arrintaas waxaa weeye dhac dhul annaka doonahay beesha baajuun dhulkii dhulka la yiraahdo Koyama hoose ama Koyama Chini oo loo qoon jira abka oo leeyahay dowladii hore ilaa gumeysiga ilaa kacanka ilaa kan hadda oo lolonki siyaasadeed kul oo ogi dhulka baajuuna hay'adaha koosti iyo eelan koostigaas niman liira dhul bahanti ayay teegeen waxay sameeyeen el dhowr jiraan ka joojinin hadda masaajidka halqabsi sameeyeen iyo madrasada iyo ayaan dhaadaasna degdeg waxay dhisi lamiireeyaalka ilaa 20 xabo waxay u bixiyeen magac la yiraahdo Bandar Salaama dhulkii annakaas kale dhul bahanti malaha dhul bahanti la saanood iyo buhood leeyahay ayay leeyihiin wal ogin حتى يعني الدرس أهان ما أنا كيف ذلك الدرس لهنا والي غانا ذلك سبتيجان كوالي غانا وإمادين دول كدسنا وبرهنا شولدينا قياما لهنا بقياما أنت حب جسن وما كان حتى غير ربينا يبدلان ولد بدر سلامة وعن كعصونا مذهويني iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka deegaanka ah waa la yaqaan meesha hawi idaarad waa ogyihiin dhulkaasina baajuunta leeyihiin imankaas ayaa saasi sameeyay dhowr jeer oo ku celin dhowr jeer dacwadina meel kasta waa gaarin yani xoog iyo awood sheegana iyo waxyaalo kalena waa sameeyay dhulbahantii waxyaalo fara badan ayaa leeyahay anaka baajuun adoon ahaan islaana naga dileen wiil gacan naga jibeen motoordina gubeen waxyaalo fara badan intaas ayaa noo qoraana intaas yaa dhowr jeer wada hadalka u geeyay marse dhulbaanta hadda waxay gaareen heer deegaamadiiba inana dhaw xoog ah kor waayeerooda indo qof walba way ogin namba Koyama qof walba oo ogin koosti baajuunta dhan wal ogin laga bilaabo Choni Kuma Koyama Gumi Istanbul ساسو سوى إلا كدا إلا بركاو حقنا كله إلا كيم بون حق يعني إيران كلا قطعوا شولا شواي ندوا محالي راو شواي وندي بمرايو Koyama Kuma إليسيال Gumi كان رايو اسطنبول نن واسدن وهو دولكي بيشا باجون تياله مرسل البانتو هسكود دالي لم يرجع كقاضو مساجد كنا كقاضو مشرتقي ماشى دولكس أنا كله أود أن أمضي دوالي جوج كلنا أنا يوم أخذ سوالي سوابيسا وبالله التوفيق.